هدي قبل مركي مدو ذا شوغان وكالي حاجة ويل كلام فيرنا وحال فيرنا قبل للبلانت حاليا ايضا حاجة اذا كسعتها لكن ساس ما الحقيقة ذا حقيقة حيثا ان لبضبا اي كإيمان كرتو وحي اي في سداوين بدن وحن كعبنا يا حنونو ان الحمد لله إلهي ويقول لي وعلى حريري الحمد لله داويني نئسيسي وانا كن نجحي لمدة 10 سنوات رجب بدن عن سواي إلهي إيرمي أيضا قرب أيوسيان ما شاء الله حتى مركا إنفرتيلتي قوكلا أنك الله يبكانا ذاك عبنا يا مكيسيس كن صومر ويران هدي سكبن ليحكون ويقارايان بكان قالوا حاجروا شني تمن سنة وحبر لين أو حنكر هذا إذا داويني بارتانا أسمينه إلهي نقولي الحمد لله اسبتالك على الإحسان ومن أدي أدي أنا وما دعلنا يا جارهان دكاتير تسبتالك جارهان دكتور دي أنا هبينك الحمد لله رجب بدن عن سواي إلهي يرمي أيضا قرب أيوسيان ما شاء الله دبين في عنا عن كهلي أدي أدي يوم السيهين اسبتالك على الإحسان خاصة تطوريسة حليم عمر ما جاي واف فرحي علي waxaan ahay bukaanada soo lagu daaweeyo Al-Ihsaan waxa ay ugu soo dhaweysay Dr. Xaliim Cumar waxay ii fidisay daawooyin badan waxaan ka cabanay xanuuno alxamdulillaah ilaahayna way igu guuleeyay rajadii aan sugayna waa helay mahadda koowaad Allaah ayaa iska leh mahadda labaadna Dr. Xaliim Cumar alxamdulillaah haddana waxaan ahay xaamilo waxaan ahaa qof ma aragtay oo xanuun ka cabanayso الحمد لله رب العالمين إله مهد بدن ثم الدكتورة دانو مهد علينا وعلى حريري الحمد لله داويني نئسيسي وانا كن نجحي لمدة 10 سنوات بعد 10 سنوات إلهي واي أرزقي لذلك إن شاء الله تعالى إلهي وانو قدر سمي إله أنا كن مهد سنة الحمد لله رب العالمين مدعا وآذو تاقيه تذكر فهم بدن كم هو هاي الساعة الرجل دمر كهدي أم في رينو نمبر فيك وبدن ما دام يدد وصلنا على الدعم اللي سعر ناز صح مرت مركي المراعات اللي بها الله يو رجل دمر كواسيم ويان واسهومت يعني بقول كي بسود نيشان وحكي كي ما دا دمر ك هل كبقول كي سود نيشان وكي ما دا رجل بقول كي بلواتنا سيسهومي دورن كودو وي ما دا halka 110 baa aan garaneyn waxyaabaha goos gareeya ee dalmalaanta hadda arkay salaamana isla socdo kugu yimaaday xarunta kugu soo booqday aad u sameysay baaritaan guud oo lamaanahaas aan waxba cilad lahayn wiilkin uu wanaagsan yahay oo cilad ma lahan ee gabadhin sidoo kale wanaagsan tahay wax cilad ma lahan waa 110 weeyaan ma badna waa 10% weeyaan ma fahamtay ee waa 110 laakiin ha ayagoon cilad qabin haddana wax u raad dhexdooda imaaneynin laakiin way ka siman yihiin markii dhalmalaan laga hadlayo wiilka iyo gabadhii ka saartay ee Soomaalida inta badan eeda dusha ay ka saaraan gabadha oo ay dhahaan haddii gabadhu markay muddo wada joogaan oo kale xagga wiilka lama fiirina waxa la fiirinaya gabadha dhalmalaanta xalay ayada xaggeeda ka socota laakiin saas ma aha xaqiiqda xaqiiqda waa in labadaba ay ka iman karto si wada jirna baaritaan loogu sameeyo ma jiraan dad aad u guuleysateen walaayada isbitaalka furan yahay muddo 7 sano uu furan yahay kiisaska aan ku guuleysanayna waa kiisas aada u badan weeyaan hal kiis maahan laba maahan waa aada ayuu badan yahay hadda marka infertilitygo kale aan ka hadlayo bukaanada ka cabanaya ama kiisaskan soo maray u weeraan haddii se ka badnayn 6,000 way gaarayaan halka kuwa aan markaas aan ku guuleysanay inay markaas ilaahay awlaad siiyo oo daawadeen u ku caafiye way ka badan inay kasii badan yihiin waa laga yaabaaba kuwa caadada ka cabanayo kale oo caado wareerka ka cabanaya ayagana sidoo kale waxa weeyaan 12,000 way gaarayaan sidoo kale dileenka soo noqnoqdo kale gabadha oo ilmaha dhiciska oo kale dhalaysa ayadana intaa ku guuleysanay haween bukaano aada u badan weeyaan kaadi baxsadka oo kale probiyootka oo kale ayadana alxamdulilaah intaasan ilaahay uu nagu guuleynayo daawooyinkeena mid aan ku guuleysana ayuu noqonayay.
waxaan rabaa in labo iyo hal kiis oo waxaas oo kiis aad daaweyseen isku xanuun iyo isku culays ma ahayn oo kala cuslaaya. Isku xanuun ma wada noqon karaan. Hadda gabar waxaa jirta oo tusaale ahaan 10 sano wax awlaada Ilaahay siinin oo 10 sanaan seegeeda la nooleed oo xarunta nagu soo booqatay. Aan daaweynay, baaritaan guud u sameynay ciladaheedii, markaan helnayna aan daaweyn siinay. Alxamdulillah, Ilaahay nagu guuleeyay. Bukaan kale waxaa jira oo 15 sano aan waxba dhalin oo waxaan ku raadaa iyadana daaweyn baaritaan u sameyn oo Ilaahay nagu guuleeyay. Kuwa 6 sanaana way jiraan. Marka inta badan alxamdulillah Ilaahay baa maantaas iskal oo guusha gacanteena geliyay. qaarkood 20 sanaba ku jiraba oo muddo 20 sano oo da ahaan 15-kii kasii gudbaayo oo niyad ahaan aan niyadiisi aan ahaan wanaagsaneyn oo xarunta nagu soo booqday oo aada u niyajabsan oo bal Ilaahay ha kugu guuleeya asoo isdhahayo xaruntii nagu soo booqday. Soo laabadkiisii asoo aada u faraxsan noo imaaday ama anaga aan ta baaritaan labaad u sameynay farxaddaaseeto iyo Ilaahay awlaada uu ku arsaaqay markaas aan u sheegno aada u farxayo oo ilaa iyo qofkaas uu ka dhalo oo nagu xirnaanayo bilowga uurkeeda ilaa iyo dhalmadeedii. Haa, waxaa u sameynaa kaar, aan u sameynaa kaar oo markaas xarunta uu ku imaan karo oo ilaa uu ka dhalo oo nagu xirnaanayo. Ilmaha caafimaadkooda aan kula soconayno way joogaan, aadayna u badan yihiin. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.